bani aadanka la adoonsan jiray sida xoolaha markaa saylad dadka lagu iibiyo ayaa markaa jirays nin baa markaa sayladii buu tago nin buu markaa soo gatay nin adoona oo aad u xoog weyn meheradii buu markaa meesha ugu talagalay inuu uga shaqeeyo ayuu keenay markaa wariyaa magacaaba lagu yidhaa markaasuu magacaadii bixisaa magacii noqon buu ku yidhi horyaadu dhar maxaad jeceshood xidhataa ugu soo gooye dharka maanta aduu aad ii soo geysaa dari noqon buu ku yidhi markaasuu raashinka maxaad jeceshood cuntaa raashinka maanta laga bilaaba aduu aad ii keentaa raashinii noqonaya markaa warbalkan eega su'aashaan weydiiyey baa aduu igu soo celine war aduu khiyaar miyaad lahayn buu ka yidhi ikhtiyaar markaasuu yidhi addoon baanay addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay addoon macneegu waa sidaas addoon baana hee addoon ikhtiyaar ma le buu ka yidhi addoon wuxuu doono ma eegi karo addoon wuxuu doono ma dhegaysan karo addoon meeshuu doono ma fadhiisan karo addoon wuxuu doono kuma hadli karo addoon wuxuu doono ma samayn karo addoon dharkuu doono ma xidhan karo addoon timuhu siduu doonto uma xiilan karo markaad tahay aad leedahay addoon ilaahay baan ahay shareecad baad adigu leedahay shareecaddii ma ku dhaqantaa marba ninkii addoon ilaahay baan ahay oo gacanta taaga ma nin baa inkari kara maya dhadde laakiin sidii addoonkaa uu sheegay ma u dhaqannaa addoonkaa aan niigu macneeyeen macnaha u soo qaatay siduu u socdo uula dhaqmay ninkaas mas'uulkiisa ula hadlay sidaa ilaahay ma ula dhaqannaa iyo rasuulkiisa innagu zamankan dadka muslimiintu waxaa halkaa dhigay ee dulliga baday ee gaala inay ku hoos noolaadaan baday wax kale ma addoonnimadii dhabta ahayd baa nolosheenna ka baxday